kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ahna ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta xurriyadda Mareykanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho sida tafaasiisha warkan uu ku eegay wariyaha Cabdishakuur Cali Axmed 241 sano ayaa ka soo wareegtay 1976 markii dalka gobolada midoobay ee Mareykanka uu xurriyadda ka qaatay waddanka Ingiriiska 25 sano kadib ayaa safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay Muqdisho ku qabatay munaasabad ay ugu dabaaldegaysay 4 Julaay oo ah maalinta loo asteeyay xurriyadda Mareykanka waxa ka qayb galay mas'uuliyiin oo kamid yahay kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaar ku xigeenka mudane Mahdi Maxamed Guule qadar wasiir ruux libaano gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas'uuliyiin kale astaanta calamada labada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa lagu tumay halka ay ka dhacaysay munaasabada maalinta xurriyadda Mareykanka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaar ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu hambaliyay dawladda iyo dadka Mareykanka maalinta xurriyadooda anigoo ku hadlaya magacayga magaca madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaca ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Sayre xubnaha golaha wasiirada shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa farxad ii ah inaan ugu hambalyeeyo shacabweynaha iyo dadka reer America maalinta xurriyadda 241-aad oo ka soo wareegtay markii shacabweynaha Mareykanku ay ka xoroobeen boqortooyadii Ingiriiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz ayaa xalfadda ka sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanku uu sii xoogaysanayo waxana uu tusaaliyay dabaldegooda maanta. This 4th day of July is a symbol to the people of our country. Maanta oo ah 4ta bisha July waxay calaamad u tahay dadka waddanka Mareykanka taasoo muujinaysa xurriyadda iyo dimuqraadiyadda oo ay muwaadiniinteenu ballan qaadeen una ah iftiin dhinaca kale dadka Soomaaliyeed waxay ku naaloonayaan dimuqraadiyad iyadoo ay dhacday doorashadii madaxweynaha si nabad ahna xukunka kula wareegay dowladda Mareykanka waxay ku faaneysaa in Soomaaliya ay xoogaysanayso in xiriirka labada dal uu sii hagaagayo dabaaldega maanta oo ah maalinta xurriyadda Mareykanka waa taariikhi tusaale u ah xiriirka sii koraya ee Mareykanka iyo Soomaaliya waana markii ugu horeysay 25 sano kadib safaaraddu ay qabato Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriiso wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu tilmaamay in xiriirka labada dal ee sii xoogaysanaya uu tusaale wanaagsan u yahay nabadda iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya maanta waa markii ugu horeysay safiirka Mareykanka uu ku qabto magaalada Muqdisho ee xafladan ah maalintoodii xornimada 4 July oo ka soo wareegtay 241 sano waa dareemi kartaa waqtiga anagana 27 marayna marka runtii in ay Mareykanka safaaradoodii magaalada Muqdisho ku qabtaan xaflad noocan ah runtii waxay ka dhigan tahay in xiriirkii labada dal uu aad u sii xoogowey in wuxuu ahaa amnigii magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan uu sii hagaagay munaasabadda dabaaldegga kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waxa uu agab hidaha iyo dhaqanka kuwaas oo ay ku xardhanayeen calamada labada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya iyo sidoo kale astaanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu gudoonsiiyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz Cabdishakuur Cali Axmed warbaahinta qaranka